kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah maamul goboleedyada oo ku biiray mucaaradka iyo shirkii ugu cuslaa oo la abaabulayo, qarax ka dhacay Soomaaliland oo qasaare nafeed geystay, beesha caalamka oo amar adag dul dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, digniin laga soo saaray Shabaab iyo Daacish ku qulqulaya Ethiopia, iyo dhacdo kale oo argagax leh ayaa ka dhacday Muqdisho kadib markii fagaare la soo dhigay gabar yar oo la gowracay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeenimo axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15 bisha November 2020. Warkii oo dhan aynu ku horeynay, maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay ku biireen mucaaradka kasoo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa kulan gaara ku yeelanaya Soomaaliya iyadoo ay ka arinsanayaan xaaladda siyaasadda dalka. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi isla markaana qayb ka ah kulankaas ayaa warbaahinta u sheegay in kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi lagu go'aamiyey in ay iskaashi buuxa yeeshaan dhinacyadan, isla markaana kulan gaar ah oo Nairobi ka dhacay dhowaan loogu arinsaday in isbahaysi ay sameystaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada, maadaama madaxweyne Farmaajo waxa ugu horeeya ee uu aaminsan yahay ay tahay in mucaaradka uu uga adkaan karo in maamul goboleedyo badan gacantiisa ay ku jiraan. Dhinacyadan ayaa ka shiri doona shirarka soo socda doorashada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha guddiyada doorashooyinka oo cabasho laga qabo dooda guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo dhibaatooyin kale oo doorashada ku gadaaman. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir ku eedeeyeen inay dhankooda aysan ka go'neen in la muujiyo dareen dhab ah oo ka turjumaya guddiyada u badan ciidanka NISA iyo shaqaalaha dowladda ee doorashooyinka qaranka, maadaama inta ugu badan ay kasoo galeen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Hirshabelle iyo Galmudug. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in kulankan kadib ay qaataan go'aan ay ku soo magacaabayaan guddiyada xaggooda ku dhiman ama in ay soo saaraan go'aan u gaar ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda xilligan ku aadan inaysan ku qanacsanayn madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin nidaamka ay doorashada u wadaan. Qaramada midoobayna ay ka codsan doonaan in arrintan si degdeg ah ay u soo farageliyaan, waxaana xaaladda ay noqon kartaa mid sii daba dheeraata oo waxaa imaan kara in dib u dhac doorashada ay ku timaado, iyadoona sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ay sheegeen inay wadaan olole ku saabsan in gebi ahaanba doorasho aysan dhicin laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin awoodda laga wareejiyo. Qarax sababay dhimasho ayaa ka dhacay Soomaaliland iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Wararka naga soo gaaraya degmada Belidig ee gobolka Tukdheer ayaa sheegaya in qarax miino uu shalay gelinkii dambe ka dhacay degmadaasi, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa miinada ayaa haleelay gaari bas ah oo marayay duleedka degmada Belidig, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Qaraxa ayaa sababay dhimashada hal qof, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo hadda lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaal ku yaala Tukdheer. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga baska ah ay la kacday miinada uu lahaa dugsiga sare ee degmada Belidig, iyada oo xilliga uu la kulmayay qaraxa aysan saarnin wax arday ah. Mana jirto ilaa iminka faahfaahin dheeraada oo laamaha amniga Soomaaliland ay ka bixiyeen qaraxan halka uu ka dhacay iyo ujeedada ugu weyn ee laga lahaa inay tahay in gaarigaasi la beegsado amaba ciidanka Soomaaliland lala damacsanaa. Beesha caalamka ayaa amar degdeg ah waxa ay dul dhigeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xilli tuunka mucaaradka ay ka qabaan doorashada uu sii kordhayo cabashooyin badan ay beesha caalamka gaareen. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed. Mucaaradka ayaa dhowaan sheegay in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Soomaaliland ay soo magacaawdo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in guddiyada
oo dhan oo qaranka iyo heer maamul goboleed ee baaris lagu sameeyo wixii ciidan ahna laga saaro ila wareeti muhiim ah ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay dhowr qof ka calaamadeysay gudiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka iyo gudiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug halka kan Soomaaliland laga dalbaday in ay xaliso doodaha ku gadaaman dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo loo marayo wada sharci ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu u sheegay beesha caalamka inaysan jirin ciidan ku jira gudiyadan xubno ka mid ah Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay isla markaana aan weydiinay arrin ayaa sheegay in dalkan uu yahay dal madax bannaan oo xor ah isla markaana aan wax walba loo yeerin karin Soomaaliyana ay ka soo gudubtay xilligii loo yeerinayay siyaasadeeda iyo sida ay u jeheenayso wasiirka arrimaha gudaha General Muqtar Hussein Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in gudiyada ay yihiin kuwa dhameystiran isla markaana aysan jiri doonin hab yaraatee gudi la bedeli doono mucaaradkana candhuuftooda ay dib u laqi doonaan haddii ay ku adkeystaan beesha caalamka in wax ka beddel lagu sameeyo gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay guul siyaasadeed u noqonaysaa mucaaradka oo ku jahwareersan sida doorashada ay uga qayb gali doonaan Al-Shabaabkii ugu badnaa iyo Daacish ayaa gudaha u galay dalka Itoobiya iyadoo digniin laga soo saaray xilli dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu sii laba qarxay. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay hay'adda sirdoonka dalkaas ee magaceeda loo soo gaabiyo GDFI ayaa lagu sheegay in raggaas oo gaaraya 12 qof lagu soo qabtay howlgal qorsheysan kuwa kalena ay weli maqan yihiin. Hay'adda ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada amniga ay muddo ku raad joogeen xubnahan oo lagu eedeeyay inay wadeen abaabul in ay fuliyaan weeraro culus. Sidoo kale waxay hay'adda sirdoonka Itoobiya shaaca ka qaaday in soo qabashada raggan ay gacan weyn ka geysteen shacabka dalkaasi. Qoraal ka soo baxay GDFI ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada amniga ay weli baadigoobayaan shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxdaasi. Magacyada ragga la soo qabtay ayaa waxaa lagu kala sheegay Fuad Shafiq, Qadir, Iman Asafa, Faruq Ismaaciil, Cabdijibaar Cabdalla Ibraahim, Saciid Mustafa Ibraahim, Mascuud Gabayaahu, Tafare Tashome, Cabdiraxmaan Aadan Abubakar, Muqtaar Gaab, Jaamac Diiriye Cabdi, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cusmaan, Cabdul Cabdi Jamaal, Cumar Ridwaan Muhaadi. Dhammaantoodna waxaa iminka dowladda Itoobiya ay sheegtay in baaritaano xoogan ay ku wado. Gobolka Tigreega wararka kale ee ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaalka uu sii socdo isla markaana ay Tigreega ilaa ay iminka helayaan gargaar dheeraad ah oo saaxiibadooda ay ka helayaan. Waxaa laga shakisan yahay in dowladda Suudaan ay u soo marinayso dowladda Masar hub iyo weliba waxyaabo kale oo isku difaacdo iyadoo Abi Axmed toddobaad ka hor uu sheegay shacabkiisa in lasoo gabagabeynayo dagaalka laakiin taasi ma dhicin oo dagaalka ayaa sii xoogeystay waxaana ay marayaan Tigreega heer ay gantaalo ku garaacaan Baardar iyo Asmara iyadoona sidoo kale ay wacad ku mareen inay sii laba jibaari doonaan dagaalkooda ka dhanka ah dowladda dhexe ee Itoobiya oo ay ku eedeeyeen in duulaan qaaban ay ku soo qaaday isla markaana ay iska celin doonaan. Waxaana xaaladda Itoobiya iminka ay u muuqataa weli mid sii cakiran dad badan ayaa guryahooda ka barkacay kuwa kalena halkaas ay ku go'doonsan yihiin iyadoo qaramada midoobay ay sheegtay in dadkaasi loo baahan yahay gargaar in la gaarsiiyo xabad joojina la hirgeliyo laakiin dowladda iyo qolada kale ee Tigreegaba labada dhinac waa ay diideen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkan ofro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana dhacdo kale oo naxdin iyo anfariir leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii meydka gabar la gowracay lasoo dhigay degmo ku taala Muqdisho. Waxay ahayd mid ay ka argagaxeen dadkii ugu horeeyay ee arkay meydka haweeneydan oo dhaawacyay jireed ka muuqdeen. Haweeneydaas ayaan la ogeyn cidda dilkeeda fulisay balse iyadoo surka laga bireeyay ayaa lasoo dhigay xaafadda Buulamaxay ee degmada Kaaraan. Laamaha amniga ayaa ciidanka ka tirsan dowladda oo ay halkaasi u direen. Markii ay meesha tageen waxaa dadka deegaanka ee arkay meydka ay sheegeen in qofka laga yaqaanay deegaanka aysan ahayn
gabadha la gowracay laakiin loo maleynayo in meel kale laga keenay halkaasna lagu gowracay. Meedka ayaa markii dambe meesha laga qaaday iyadoo kor dilkaasi inta aan lagu sameyn haweeneyda u muuqatay mid kufsi loo geystay. Waa dhacdo kale oo argagax, naxdin iyo anfariir xambaarsan oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Waxaa la xusuustaa gabar yar oo Soomaaliyeed in la kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq, taasi oo ilaa iminka maxkamadaha ay u taagan yihiin dhageysiga dacwadeeda. Laakiin dhacdadan kale ayaa waxa ay dadka Muqdisho ku abuurtay la yaab iyo inta cajab ay noqotay iyadoo laamaha amniga aysan fariintii loo baahnaa weli dirin. Warkii caalamka waad kala socoteen Haga Media, waanaga intaa waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.